مدن مدحوين محمد فرماتشو مدن رزوزارة كوحيغينكا صوماليا رزوزارة هورمارين تا دوني دونكا galab wanaagsan ku soo wada dhawaada mudanayaad iyo marwayn magacaygu waa sheekh cumar saydi wuxuu waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub farmaajo baan kusoo dhaweyneynaa waxaan halkan u wada joognaa waxaa laisku wada raaci doonaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha farmaajo iyo dadka meesha iskugu yimid maanta waxaad laisku raaci doonaa waa saxiix horumarinaya dhaqaalaha soomaalida wadanka soomaaliya wada shaqaynta xagga dowladda dhaqaalaha ilaha dhaqaale xagga dowladda iyo ilaha dhaqaale kay ahayn dowladiya horumarinta dhaqaalaha oo lagu qorsheeyey buuggii qorsheynta wasaaradda qorsheynta soo saartay dowladda soomaaliya waxayna taasi muhiim u tahay dhaqaalaha kabitaan ee waddanka soomaaliya dhaqaalaha ileed ee guul dowladiya ahaan maanta tanaan iskugu nimid inay aad iyo aad muhiim u tahay maanta waxaan arkaynin waxay ka timid in badan oon iskuo wada hadlaynay oon arrimo aad iyo aad muhiim uga soo hadlaynay arrimahaasoo qodobaysan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay baad maanta midaheedii aragtaan oo halkan aan kaga wada hadlaynaa waxaan haynaa maanta ajendooyinkiina shirkan haddan dabagelinaynaa aniga muhiimkay waxaa weeye inaan aan dulmaro ama hawsha aan qabto in aan hawsha lagu talagalay waqtiga lagu talagalayna aan maamulo markaa sidaa darteed dadkao dhan wax hawsha aan howlahoo dhan anoo ajendaheenu inoogu qabsooma waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne maxamuud farmaajo waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha farmaajo oo hadda madaxweyne farmaajo hadda hadlay doona mudanayaal iyo marwooyin waa aada arrin igu farxad badan inaan nala joogo
inniku oo dad badan oo dhinacyada ilaha dhaqaale ee dawliga ahayn ka yimid aniga iyo dadkayga la shaqeeya dawladda waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay shirkan maanta aan isku wada nimid iyadoo aan ka munaaqashaynayno waxyaalaha dhabta ee soomaaliya ka jira in ka badan 20 sano oo wadanka soomaaliya oo bilaa dowlad ahaa oo dhaqaalaha waxaa sisinta wadanka ugu dhoofin badan wadanka soomaaliya inay tahay mooskii lagu yaqaanay wadanka soomaaliya oo hadda aan sidii hore loo dhoofin jiray aan loo dhoofinin soomaaliya 2015 milyan oo xoolaha bay u dirtay waxaa taa mahad leh in laga ilaaliyay xoolaha wadanka soomaaliya cudurradii ku dhici jiray in lagana duray yurub iyo dowladihii hawlihii ka shaqeeyayna aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan yihiin soomaaliya waa wadanka koowaad ee caanaha geela laga soo saaro mudanyaal iyo murwanyaal hadda waxaan galnaa ama arrintanadu suuq gelinaa maleeshiya iyo wadamo aan aad ka hor aan samayn jirin caanaha geela waxaan rabnaa inaan dirno caano badan oo geela inaan wadamada kala gudun aan u dirno dad badan baana aada u soo codsanaya xoolaha soomaaliya maadaama ay sida soomaalidu u barbaariso xoolaha ama howlaha u siiso oo ah si maaragtay dabiiciya dhul aada u fara badan oo soomaaliya oo dhul barwaaqo ah oo dhulkaasoo wax ka soo bixi karaan waxaa kaloo ah badda soomaali intaasoo milyan oo tan oo maaragtay fish malaya inuu ka soo baxo wadanka soomaaliya oo dhaqaalihiisu u noqon karo wadan aad iyo aad u muhiim ah maadaama oo waxaasoo dhan ay hadda soo sheegay ee arrintaasu ka jirto wax shaki igama jiro waxaan le hadda haysanaa wadan dowlad isku wada jirta oo dhinacyo badan oo shacabka matalaysa dhaqaalaheena muxuu ahaa duwa dhaqaalaheena malaayiga iyo ila dhaqaalo oo dhilaha dhaqaalaha ee dowladda ahayn ee ka madax bannaan ah marka waxaan qaadanay tallaabooyin fara badan oon ku waxaynayno ku hagaajinayno sidii aan usoo ururin lahayn canshuuraadka sharciyo la xiriira xagga canshuuraadkana waan soo dhignay waxyaalahaas waa waxyaalaha noogu muhiimsan ee wadankan soomaaliya waa waxa keliya eena ku waxaysmi kara ee waxbarashadeenna iyo wadanka sidiisa kale u kobcin kara waxyaalo badan oo sharciyo badan baa baa lagu isku raacay oo golaha baarlamaanku ansixiyeen waxa ugu muhiimsan wadanka soomaaliya ka qabanayno hadda waxa weeye in aan musuq maasuuqa ka yarayno sharciyo musuq maasuuqaas laga yaraynayana aan soo saarno sida isha
أما وزارد نبدا إن عن وزارد نبدا إن أسود إنه سيدي دقاله هذو وحاسم لا إن سي عدان لو بنا لو بنا ديجو een madam etono ay rabto waxa soo laanay waxa hayto waxay qaadanaysaa dhinacyo badan inay isku raacaan arrimahan ka socota talaabooyin aan qaadanayna aan sheedono een hadda madam waxaan tahay ka hadlayna een dawladda xaga dawladda iyo xaga aan dawladda ahayn ee ilaha dhaqaalaha wada kulankan iyo wada shaqeyntan ay ka bilaabanayso si fiican oo maanta shirkan aan waxaan ugu fadhinaynaa waqtiyada ugu dhibaato badan haday noqon lahayd dhinaca korontada haday noqon lahayd bangiga haday noqon lahayd telecommunicationka waxyaalahaas oo dhan ilaha dhaqaale ee dawliga ahayd baan saddex dhibic toddoba oo waddanka dhaqaalihiisu waxaa waday ilaha dhaqaalaha dowladda kasoo gelin dhinacyada kale ah waxay ilaha dhaqaaluhu soo baxeen boqolkiiba sagaashan waxay soo saarta dowladda ilaha dhaqaalaha xagga dowladda aan ka imanin baa wada waxa weeye mashiinka ama meesha laga dhaqaaqiijiyo dhaqaalahanagu waa dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha lahayn ilaha dhaqaalaha ahayn dowladiya haddaan nabadda la hagaajiyo oo howlahan oo dhan la waxeeyo marka waxaan inuu dhaqaaluhu sii kobco iyo waxay bini-aadamku abuureen ee ah dhibaatada ku keeni kara dhaqaalaha in iyadoon waxaasoo dhan laga horumar garo waqti waa inuu isbedel markaa dhaco waxaan rabnaa inaan isku hayno wada shaqeyn cusub oo muhiim ah dowladdu waxay u socon doontaa inay kobciso dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha dowliga ahayn in aan ilaalino oon sharuucda ku ilaalino iyo islamarkaana aan islamarkaana ay dhaqaalaha ilaha ay si mashruucda lagaga soo guri lahaa ay qabtaan sharciga in ay qabato iyagana aynan wax maaragtay midow keligii uun meel marsano mid kasta si ay caadi uwada tartami karaan tartankaasoo tartan xaq iyagu dhexdooda ay noqoto oo islamarkaana dowladdu ay maamusho hawsha noocaas baa dowladdu qaban doontaa dowladdeedu waxay qaban doontaa waxay qaadan doontaa arrimo culus oo xagga dhaqaalaha ku shuqule waxaana rabaa inay kobcin badan ka dhacdo dhinacyaalaha dhaqaalaha sida qeybta tabarta iyo xagga ilaha dhaqaale ilaha dhaqaalaha kale aan rabno inaan waxayno waa sida kalluumaysiga muxuu ahaa ilaha dhaqaalaha sida kalluumaysiga oo kale sida beeraha taasuna waxay ka wadantahay markay aan dhaqaalaha soo waxayno mashruucaas aan shuurta soo guurona dowladda adkeynteeda iyo qaxqabadkeeda way adkeyn doontaa IMF iyo World Bankigu
waxaan ku soo gabagabeynayaa dhalinyarada nadii aan wax ay aan ay leeyihiin malaha hob in ay wadankii ay iska ka tagaan si ay u helaan nolol ka fiican nolol shahaado ay ku jiraan maadaama aan wax ay ku tigsanayaan ay tigsanayaan jirin wadan yar baan nahay dhaqaalihiina aan korino dhalinyaradeena aan waxayno soomaaliya sidii ay waqti fiican oo noloshooda iyo iyagoo ku waxaystaan aan ka dhigno halka saac ay soo socda waxyaalaha caqabadaha hortaageen iyo sida ay lagu waxayn karo takale waxaynaan ka wada hadalna sidii aan u wada shaqayn lahayn soomaaliya u kobcin lahayn taasan waxaan nagu mahadcelinayaa inaad aad yeelataan munaaqasho wanaagsan oo fiican. Waad mahadsan tahay madaxweyne waxaad nigu soo wada dhaweyneynaa inaan dhaqaalaha si dhaqsi ah lagu kobciyo waxay ku raaci doontaa sida soomaaliya inay nolosheediiba soomaaliya isbedesho oo taas waxay dhalin kartaa caruurta iyo dhalinyarada soomaalida inay shaqaalo iyo shaqo badan ka helaan iyadoo taasoo aan soomaaliya ay noqoto wadan iska caabin kara sida abaaraha howlaha dhibaatooyin kale ku dhaci doona. Maanta shirkan wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay. Tani waa tan aad iyo aad muhiim dowladaha adduunka ah in ay tahay maanta ka dhexdhexaynta iyo wada shaqeynta ka soo baxday dowladda iyo ilaha dowladda ee dhaqaaliga ahayn. Marka taasu tan waa mid aad iyo aad loogu farxo maadaama ay siin doonto si ay dowladdu usoo kobato dowladda iyo ilaha dhaqaalaha dowliga ahayn wada shaqayntaasu waxay aad iyo aad uga caawin doontaa dowladda Soomaaliya in ay noqoto wadan jira oo hawsheedu ay hawl walaqabad ah ama ilaha dowladda wasaarada kala duwan si ay wax wada u qabato. Waxaynan inaan iska indhatirna ma aha inaga oo taas arrinta waxaynan dad badan oo Soomaali ah shaqaama haystaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah shaqa ma laha dad badan ba waxay ku soo koreen waxbarasho aan lahayn marka howlahaas inaga aan u aqaarkno waxyaalo caadi iska ah nolosheena dadka dhalinyarada Soomaaliya ay maanta haysan. Dadka Soomaalidu waa xagga dhinaca businesska haddii la noqoto dhaqaalaha hadday noqoto waa dad kobcin rabada iyadoo bilaa dowladda intaasuna ay jirtay laakiin dowladdu waxaa loogu baahan yahay sida in loo kobcin lahaa xagga dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada wadanka. Ilaha dhaqaalaha dowliga ahayn meesheeda ugu khatarsan ma gaari karaan ilaa dowlad ay fiican jirto oo maaragtay wada fiican oo dowlad oo waqti oo howlahaas ku dhex jirta oo dowladduna maamul toos u soo waxaynayso majus.
and ما تولد الصومالي ده وحي سمين 19 يعصب أو مهم وقت and أصوميسا إلى هذا قاله إن دولي جاهي سأيونه كبعان and يجينا أيوه بحنا عن شورات كمركز إن أنك ودك UK and هدان عن شورك اللي بحنا عن شورت هدان اللي بحنا ودك شر ودك موجود and ودك مو حين يكره and إلى هذا قاله إن دولي جاهي وودك هو حامملة وضع taaso ma jirto taaso dawladdu waxa ma qaban karto ilaa dhaqaalaha iyadoo laga heelin marka anagu taas inaan ka wada shaqeynay si wada shaqeyn lahayn and dawlad Soomaaliya lagu heeyay gooni ah inay ku istaagto iyadoo anagu og in dadka in wadamada adduunka in caabiso dawlad Soomaaliya wadanka Ingiriiska wuxuu la garabtaagan yahay in uu wadanka Soomaaliya oo lagu hiso ku istaago oo wadan noqdo dhaqaale iyo nabad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku nool waxyaalo badan kala saarin biyaha oo kale dad wadamada caafimaadka meelo badan oo kala duwan inaan kala shaqeyno dawladda Soomaaliya dhaqaalaha bas iyadoo ahayn saddex lixdi sano oo dambeeyay saddex jeer baan waxaan qabanay saddex jeer baan conference sameeyay sid aan u helno ee Soomaaliya inay si dhaqso leh ku gaadho dhaqaale fiican oo stable gar isan lixdi sano oo dambeeyay saddex jeer baan qabanay taasuna waxay raise gareynaysaa nolosh dadka kale inay u qaataan baalki maxamed farmaajo oo isagoona arintiisu rabo inuu hormariyo dhaqaalaha iyo inay sidoo u abuur lahaa shaqooyin si ay dadka uga baxaan fikriga iyo maaragtay iyo ay nolol fiican u helaan intaas bad million in kula nus million in kula waa shaqo in la credit gareeyo oo dhalinyarada iyo waxa iyo kalma dawladda oo si fiican u shaqeynaya in la helo wasaarado kala duwan oo si fiican u shaqeynaya taasuna waxay u baahan tahay dhinacyo badan oo dhaqaalaha ka imanaya haddii noqon lahayd ilaha dhaqaalaha haddii noqon lahayd dawladaha caalamiga adduunka tan Ingiriiska iyo wadamada kaleba in ay dhigaan arintaas oo si fiican ay u waxayaan u bedelaan and wadan in wadankan xawaaladaha in la kobciyo si ay lacagta si toos ah ugu gudubto dadkaasu iyada mid kaasu taaso dhaqaalaha si fiican u kobcinaysa UK waxay la tahay saaxiib wadanka Soomaaliya oo sida wadanka oo si fiican ay u wada kobcintiisa iyo horumarkiisa waxaan ku soo gabagabeynayaa and dawladda iyo ilaha dhaqaale dawladda iyo kan aan dawliga ahaynba inay wada shaqeyn ay yeeshaan oo taasuna dalfin hore u dalfisa ay keento in ay dawladda ay horumarkeeda iyo ay si fiican hore ahaan u dalfiso taasu waxay abuuri doontaa ila dhaqaale oo shaqooyin iyo dhalinyarada ay u sameysa taasuna waxay doontaa Soomaali oo nabad ah oo keliyad ku taagan taasuna waxaan u maleynaa qof kasta oo halkan jooga way rabtaa waxaan rabaa inaan la shaqeeyo shirkadan geli doona waxaan rabaa inaan ninka oo dhan la wada shaqeeyo haddana waxaan u gudbeynayaa Lindy Cameron baan u dhiibayaa microphone-ka waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen mr maxamed cabdulaahi abdimatello baan haddana ku wareejinayaa
عليكم مدن مدحوينة صوماليا محمد فرماتشو رئيس وزراء أرمها قلب ونعكسن أنا قصدا أن ودنك سومالي دق عليه سيو أن سكو كلن كيسة أورك كلن كيسة وحن سو مدحوينها نو شغي سومالي وحالو برواقي وحيالا بدن أو إلا بدن أو برواقا أن دد أن حاجة بزنس كا أو فرفران iyadoo ay jirto nabad darro iyadoo jirto waxyaalo badan oo caqabado ku ah ilaha dhaqaale ee dawliga ahayn still waxay sameysay inay horumar badan ay ka gaaraan ama telecommunication xagga saarnaa ama ilaha dhaqaalaha ee lacagta si local gudbiya noqoto waxyaalo badan bay dawladda Soomaaliya hawl marin badan ka keentay waddanka Soomaaliya horumarka programka lagu talagareena inayna hal sano kadib waxaan waddanka dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha We are encouraged by the actions by President Farmaajo and his commitment to working as. But midwal bayno shaqeeyo waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno anay ku shaqeeyaan in marka ilaa dhaqaale Soomaaliya waxa aaminsan tahay Soomaaliya inay horumarto waxa ku xiran tahay Soomaaliya dawladda iyo in mugdi la gelinin diyaar baan nahay inaan dawladda la shaqeynana diyaar baan nahay in la gaaro guulasha la sadgareeyo in dumar badan iyo dadka danyarta ay ka mid noqdaan inkastoo isweydaarsiga dhaqaale ee Ingiriiska iyo Soomaaliya uu aad u yar yahay aad u shaqeynayaan waddankan Ingiriiska iyo Soomaaliya Soomaaliya meel maalgeliyo waxaan aad ugu faraxsanahay in Ingiriiska inay garatay shirkan aad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ku noqdo ninkaas ambasador Masantin aad aan u faraxsanahay inaan joogo inaan waxaan ku dari karnaa ka hadalo European Union wax badan baan joognay waana joogaynaa inaan kala shaqeyno dhaqaalaha waxaan indhihi kun shan iyo tobankii lix iyo tobankii
European Union ku 400 million yey igelisay 400 million military sayso maqlan Amazon waxaan u maleynayaa in ay dhibaatadu in aad loo silax galo oo aad loo siicawo oo maxaa qorsheena la caawiyo koobaad waa in la weynayo dhaqaalaha si loo dhiso nabadgelyada iyo horumarka dhaqaale. Waxaan ballan ku galaynaa waxaan ku dareynaa dhaqaale la badan tomorrow bariga sheegayna 200 million in Europe inta gelin doonto Soomaaliya si loo sameeyo xaalad dhaqaale oo gaarsiiya Soomaaliya horumarka dhaqaale u baahan tahay inay gaadho. Marka ugu horreeya waa in dhaqaalaha dowladda laga dhigaa si cadaan loo arko, in kor loo qaado in kor loo qaado cashuur qaadida, waa in kor loo qaado marxaladda dhaqaale si dhab ah oo maaragtay dowladda iyo ma aha kaliya sharci cusub la keenay, waa in intii hore la hirgeliyo, waa in si fiican loo sameeyo. Waxaan jeclahay inaan ku daro si muhiima in xaalad dhaqaale ma aha kaliya in maaragtay sida loo sameyn lahaa waxaan u baahanahay macnaha saad sheegteen maydinkuna waxaa dhaba in loo baahan yahay in maaragtay isfahan ka dhaco ismaamulka goboleed, ismaamulka hoose goboleed iyo ismaamulka iyo federaalka. Waxaan aad diyaar u nahay inaan maaragtay la shaqeyno aan wixii tala ah iyo wixii maaragtay publica iyo wixii maaragtay la dhaqaalaaba. Hal milyan baan ku dareynaa IMF privacy. Waxaan u maleynayaa inaan ku dari karnaa wax walba hal milyan si aan ilaha dhaqaalaha u caawino. Macnaha intaan baan idin kala hadlayaa inaan idiin sheego European Union-ka halkan wuu idin caawin jiray, waan idinla joogeynaa, waa idin caawinay, waxaad u baahantay inaad dhinaciina aada maaragtay wax qabataan. Hata waxaad gelaysaan qaab duwano bahalkia, markaa waan idinla joogeynaa dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan iyo xolbo idinku caawin karnaba. Aada u mahadsan tahay. Hadda waxaan ku balad burbal yaraya World Bank director kan yaraya. Aada u mahadsan tahay Cumar. Kulligiin aada u mahadsan tihiin. Marka ugu horreysa aan waxaan u mahadcelinayaa dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya arrimahan ay ka hadlayaan hadda maalintii conference-ga, in kor loo qaado xaaladda dhaqaale Soomaaliya. Aad bay muhiim u tahay in aan arko dad badan oo maalintii Soomaali ah oo ilaha dhaqaale madaxooda ah. Waa marka ugu horreeya in arko ilaha dhaqaale in maalintii badan. Marka ugu horreeya aan ka hadlo ilaha dhaqaale
waxa ay maartay ka geysteen sanadku dhameeyay markii dhibaatooyinka lagu jiray aad baa qayb qaateen sanad la tan sanad oo dhibaato ah marka ilaha dhaqaale aad bay waxa dhaqaalaha ka helayeen dawladda baahayd dadka Soomaaliya dadka Soomaaliya inkastoo meesha dawladda ka jirin ilaa dhaqaale ka jira oo howlgaliya inay maalatay taleefannada iyo maalatay bangiyada iyo xoolaha la kala gadisan iyo waxaasoo dhan u sameeyaan waxaa jira meelo badan oo maalatay ay sidoo madaxweynuhu sheegayba xoolaha Soomaaliya wana maalatay muhiimad meelaha ugu weyn ay leedahay dhoofin karto waxa ugu horreeya dhibaatooyinka Soomaaliya hadda ay face gareynayso waxa weeye may dhibaatooyin badan baa Soomaaliya ka tagan shaqo la'aan badan labadii qofba hal qofba abaara boqolkiiba konton baan hays dad baan haysanay nolosha waxyaalaha ha u ah aasaasiga sida boqolkiiba shanna maal maba degana maal macnaha in laga soo noqdo dhaqaalaha waa ay aad u dhib si wada jir ah in xaalad wax looga qabto waxay u baahan tahay macnaha Soomaaliya waxay maraysaa weli meel hore inay kasoo noqoto xaaladda in xaalad dhaqaale fiican kusoo noqoto marka hadda arrinta maanta meesha ku hayno waa ma tusaale fiican oo maaragtay inaan atleast wadada fiican ku dhacayno in xaalad dhaqaale lagu soo noqdo madaxweynuhu tii koowaad buu ka dhigtay arrintan wada shaqaynta ilaha dhaqaale ee dowladda iyo ilaha dhaqaale aan dowliga ahayn inay wada shaqeeyaan oo taasoo dhisaan nabadgelyo xalli ah oo xasiloon ta kale abuurka dhaqaale abuurka dowladdu inay abuurto dhaqaalaha inay dhaqaalo ay abuuran karto taasina waxa ugu muhiimsan waxa weeye canshuurta inay bixiso haddaan canshuurta la bixinina dowladdu hawsheeda iyo howlaha loogu talagalay inayna qaban karin tanna waxaan fahamsanaa wax la qaban karan inay tahay oon isku raaci karno dhibaatada ugu weyn ee taala inay jirta inay dowladdu lahayn dhaqaalaha wax u soo waxeeya oo maaragtay dhaqaalaha wadadeedii canshuuraadkeedii xaggaas wada oo ilaha dhaqaaluhu ay cabasho ka keeneen inayna wadin waxyaalaha dhaqaalaha Soomaalida ugu dhaqso badan inay u baahan tahay in la ilaaliyo sida tabarta loo kobcin lahaa oo kale xilliga dhinaca kombyuutarka dhinacyada badan in la waxeeyo telecommunicationka waqti bayna qaadanaysaa in maaragtay kalsooni buuxda lagu sameeyo waxaan u baahannahay in aan aamino sharciga iyo howlaha sharciga si aan businessku si fiican waddankan uga hirgalo dibaddana aad hadhow ugu qaadan karta maadaama wax hirgalisan oo sharciga raacsan uu yahay maanta waxaa lasoo saaray oo lasoo bandhigay ilaha dhaqaale iyo ilaha aan dhaqaaliga ahayn meeshay ku wada hadli lahayn
أي ماشي كوضع هذا الحين النصوص النصوص هاره تاسو أذي أذبي أمهمته وأوح أنا خفر أحسن حي Somali إنه دقاله الصون نقضوا ودع كرا لكن وحقد كرا دق إلى هدا قال الدولجة إلى هدا قال إن الدولجة هن هذا ستو سو ولا شقيان دقال الله كبعيو دتك اللي قادو عشورتا دتك Somali أو واحد عشورتا لو قاد لو قبتا تاس أدي أدي أمدة أو عن فحصة أمدة نهور مركي هذا أصلا marka uu dambeeyay waxaan rabaa inaan aad iyo aad anigu mahad celiyo aan guriga inaad isku keentaan intan oo dhan waad aad iyo aad baa maasantay aad iyo aad baa maasantay bela خضر عم أمد وعالة مدن يال مروين قلب ونكسن waxaan aadi aad ugu faraxsanahay inaan halkan aan meeshan dadka aadka u muhiimka ee isugu yimid inaan dadka oo dhan Soomaaliya xasilloonida inay ku xiran tahay nolosha dhaqaalaha kobcinteeda waxaan rabaa inaan xuso hawsha ay ka qaateen ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn hawlaha soo dhaqaalaheedu oo kubcisay inay dadka maaragta degan Soomaaliya ay hawshoodu fiicnaatay Soomaaliya hadda waqti waxay ku jirtaa ay u socoto si ay si toos ugu xasilooni lahayd iyadoo taas oo socota oo nolosha Soomaaliya aad ay u faraan dadkeenu ay u baahan yihiin noloshaas xasiloon hawlo badan oo caqabada aan hor yaalla أنا وحي أوبهانتا إنكو إننا قوضة شاقينو دولدون وحي ربطا إن حولها سودان أيضا علادها سودان إنينا أي هور مريسو أي هوش أسن وحكا قابطو وحانا مهيم أهوض حضل ككرد حايا إلاها دقالة دولغة إلاها دقالة دولغة حين تاسون دولدون أدو حوزينيسا aan hawlaha dawladda waxa ugu muhiimsan rabtana waa inay soo celiso hay'adaha dawliga ah ee u shaqeyn jiray dhinacyada badan ka shaqeyn jiray hay'adaha dawladda oo hawshooda kala wada hawshaas oo in badan ay umada wada baahan tahay taaso ka xannibi doonin umada horumarkeeda iyo inay gaadho meel fiican Soomaalida inay hawsha xagga haday noqon lahayd haddii noqon lahayd xaq inay Soomaaliya hormarto inta dhinaca dhaqaalaha haddii noqon lahayd dhinaca kale haddii noqon lahayd wuxuu dhanayna waxayso tan kale inay Soomaaliya tabarteeda lacageed inay soo hoos u kubciso tabarta energyga in hoos u kubciso si ay arrimaha Soomaaliya hormarkeeda dhinacyada kale ay u taabato laakiin waxa muhiim ah inaan sheegno waxaan inaan sameeyney parliamentigu waxay sharciyo badan oo in dadka Soomaaliga dhaqaalaheeda ay dadka dhaqaalaha dunida kale gashan karaan Soomaaliya in ay dhaqaalahaas ay sharciyadaas ay saxayeen oo baarlamaanku ay ku doorteen ay codayaan waxyaalaha soo badan kan inaga waxa soo dhan inaan ogaano inaan waxyaalo badan oo caqabada inaga hor yaalaan ta koowaad caqabadaha koowaad ugu badan ee
dhibaato ka jirtay abaaraha waxay dhibaato u keentay xagga dhaqaalaha ilaha dowladda dhaqaalaha ilaha dowliga ahayn ba dhibaato u keentay sida maaragtay inaan jid la dhisin inaan la waxayn karin tabar iyo howlaha ku saabsan korontada iyo dowladdu waxyaalaha u qaban lahayd dowliga ee muhiimka ah ma qaban karto maadaama oo hawshano ay arrintan caqabada muhiima hortaagan ay tahay mudanayaal iyo mar waayeen waxaan rabnaa inaan abuurno meel uu businessku ku hanqaadi karo ama uu hawshiisu ku qabsan karto taasuna oo aan waxayno inay suuqa si fiican ay cilmi baaris loogu sameeyo ay dadku annaguna aan islamarkaana dowlad ahaan aan maamulkeeda iyo ilaalinteeda iyo dhaqanwadadeeda aan yeelano taasuna aynu waxayso meesha aan rabno furaha aan ku gaari karno meesha aan rabno waxaa weeye inaan abuurno meel ay ku tartami karaan tartankaasoo dowladdu ay ilaalinayso inay hawshaas waxayso iyadoo islamarkaana ay sharciyo cusub markii lasoo saaraya ay dowladdu eegto meelahan ugu muhiimsan siday u wada shaqayn lahaayeen ilaha dhaqaale ee dowliga iyo ilaha dhaqaale ee dowliga ahayn taasuna waxa ugu muhiimsan dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaale ee dowliga ahayn in ay wada hadalkaas xiriiriga ka dhexeeyo taasu ma aha wasaaradeeda keliya wax ku shaqo leh ee wasaaradooyin badan oo kale hore ra-iisul wasaaruhu wuxuu abuuray inay howlahaasu ay wuxuu guddib u sameeyey hawshaas wada ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay guddi hawshaas wada u sameeyey oo markaa aniga wasaaradeeda keliya kuma xidhna wasaaradooyin badan badan baa rabaa inay caawiyaan ilaha dhaqaalaha iyo wadahadalka insu u socon lahaa markaas waxaan wadaynaa ama abuureynaa meel allo wax loogu noqon karo oo cilmi baaristaas lagu wado oo howlahaas una lagaga soo guuriyo sida ilaha dhaqaalaha iyo kuwii kaleba ay wada shaqeyn toosan u waxayna ugu dambeyntii waxaan rabaa inaad inikoo dhan inaa hawshaas waxay ka wada shaqaysan lahaa waxaan u furannahay businesska waxaana ku shaqaynaynaa inay businessku horumarka soomaaliya gaaro waadna mahadsantihiin ra-iisul wasaare aad baad u mahadsan tahay haddana waxaan u waxaynayaa dalmar xasan kenyaani ninka nolosha horumarka wadanka soomaaliya programka horumarka soomaaliya uu nagala hadli doonaa horumarka waad mahadsantihiin khadara ducaale ra-iisul wasaaraha dhaqaalaha iyo dadka badan ee meesha fadhiya waxaan rabaa aad iyo aad baan ugu mahadsannahay qof kasta oo ka shaqeeyay waxaan rabaa inaan in yar ka dhaho meesha ugu muhiimsan ee dowladda ay saarayso waqti inay dowladdu inuu dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha wato islamarkaana ilaha dhaqaaluhu uu yeesho awood uu iskaga caabin karo wax kastoo dhibaato oo ku iman kara ta ugu muhiimsan ee arrintaas uu haysan waxaa weeye ilaha dhaqaale ee dowliga ahayn iyo ilaha dhaqaale ee dowliga ah wada hadalka iyo wada xiriirka ka dhexeeya inaan iska noqono wax aan iska sameyno oo maaragtay xagga aqoon ahaan loo sameeya ee noqoto wax dhab loogu dhaqmo oo dowladdu hirgeliso inay arrintaas noqoto baan arrintan uga dambaarada waxaan sameynay inanagoo la xidhiirinaynaa ilaha dhaqaalan dowliga ahayn waxa ugu muhiimsan ee dowladdu wadanka uu rabo inaan si aan u qabano runtii waxaa weeye sida wadanka soomaaliya oo kasoo baxaysa dhibaato 25 sano ay kusoo jireen oo dagaal sokeeye ahaa hadda laakiin waxaan ka hadlaynaa nolosha inaan ka bedelno noloshii dhaqaale ee soomaaliya ka jirjiray 25 sano dhibaatada jirta oon wax cusub usoo waxaysa taasina waxaan soo bandhiginay qodobooyin aan rabno in aan isleenahay horumarkaas waa lagu gaari karaa
waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka haysata ama caqabadaha dhinaca kala duwan ee haysata sidee aan lagu waxayn karnaa dhaqaalaha sidii lagu wadi lahaa, sida dhaqaalaha loogu kobcin lahaa, sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa si iskaga caabiyo wax alla wixii dhibaato ee ku iman kara. Boqolkiiba lixdan Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ka yimaadaa dhaqaalaha dabiiciga loo yaqaano. Dhaqaalaha dabiicuna dhibaatadu leeyahay waxaa weeye wax kastoo dabiiciga dhibaatadu ku yimaada, dhibaatadaas dhaqaalahaasu wuu hoos buu ridayaa. Adduunka cimiladiisa oo isbedelaysa aan taas waxay ku kulantay inay keento abaaro oo 500,000 oo qof inay meesha waddanka wax haysato, xoolihii baabi'iso, meelihii beerihii wixii dhan baabi'iso. Marka taasu dhibaato badan bay u keentay dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadoo cabina, iyadoo kaashanaysa dhaqaale, ilaha dhaqaale dowliga ahayn, 10 sano oon wax dhaqaale maalgashi fiican aan ka dhalanin waddanka Soomaaliya, wax tabar ah oo waddankii la isticmaalo iyadoon jirin, oo tabartii oo qaali ah. Dowladda iyo dhaqaalaha ilaha dhaqaale dowliga oo intay gacanta isqabsadaan in ay tabarta Soomaaliya ay kordhiyaan, tabarta koronto dhalinta iyo howlaha kale ee muhiimka ee tabarta ah. Dhinaca kale, gaadiidku waddanka Soomaaliya aad buu u hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay lacag dhan 1.9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacag dhan buu u baahan yahay dhaqaalaha gaadiidka ee Soomaaliya. Runtii waxay tahay Soomaaliya intaasoo sano oo ay kusoo jirtay dagaalo sokeeya, 50% waxay degan yihiin Soomaalidu magaalada banaanbaxeeda. Magaalada banaanbaxeeda dhibaatada ugu badan waxay tahay marka ay dhacdo abaaruhu, howlaha dadkaas oo dhan 150% dadka Soomaaliya ku nool way hawshaas waxay dhibaato u keensanaysaa. Aan taas waa wax dhab oo jira oo u baahan waxqabad dhab ah inaan ka fakarno. Soomaaliya dhaqaalaheedu waa mid socda oo ma aragtay dhaqdhaqaaq leh, dhinacyo badan dhaqdhaqaaqa leh, hadday noqon lahayd dhinaca xoolaha, hadday noqon lahayd dhinaca beeraha, hadday noqon lahayd dhinaca malayga, hadday noqon lahayd dhinaca 2000 Soomaaliya waxay leedahay kale telecommunicationada ugu sareysa Soomaaliya ama isgaarsiisiga ugu fiican. Taasuna waa wax lagu, waa wax aan xusi karo oo aan dhigi karo ilaha dhaqaale dowliga ahayn bay ka timid. Nasiib darro dhaqaalaha ilaha dhaqaale dhibaatada haysata waxaa weeye ilaha dhaqaalaha dowliga ahayn in aanan heli karin ama lacag amaah ah iyo dad leh xirfadeedii oo horumarka ay ku gaari lahaayeen ilaha dhaqaale dowliga ahayn. World Bank Soomaaliya waddanka ugu hooseeyay ugu hooseeyay ahaa World Bank, 190 buu noqday. Soomaali waa waddan yar oo aad u fikri u ah, oon waxba haysanin. Waa dad badan baa waxay fikri ku jira, dhibaato badan ku jira. Dadka Soomaaliya waa dad aad u yaryar, dhalinyaray u badan yihiin. Dadka Soomaaliga dhalinyarada shaqo la'aanta waa waddanka ugu koreeya adduunka ka mid yahay, dhaqaale la'aanta ka jirta waddanka Soomaaliya.
qorshaha wadan oo qorshaha horumarinta wadanka ay dawladdu soo dhigtay waxaan rabnaa in aan 200% kaga jarno dhibaatooyinka Soomaaliya taas baan qorsheynta wadanka Soomaaliya loo soo dejiyay taas waxay keenin doontaa waxay abuuri doontaa shaqooyin oo dhalinyaradu abuuri doontaa intaas oo kun oo shaqo abuuri doontaa taas oo dhalinyaradeena siin doontaa hammi ay ku joogaan wadankooda waxa uu nagu muhiimsan anaka dhisitaan iyo biyogelinta iyo tabarta la celcelinayo dhammaanka lahayn taasoo loo saari doono ilaha dhaqaale ee dawliga ahayn taasoo muhiimkeedu tahay inay fahmaan ilaha dhaqaale ee dawliga ahayn inay yihiin xil ka saaran tahay wadanka dib u dhiskiisa taasoo wadanku dib u dhiskiisu ay ka mid tahay biyaha wadanka biyaha in la geliyo oo wadanka dadkii oo dhan biyaha ay helaan waxyaalaha ugu hooseeya nolosha bini'aadamkana ay biyo ka mid yihiin talabaad ee noo muhiimsan waxa weeye ilaha dhaqaale beeraha inaan muhiim saarno iyo tan kale inaan sameyno muxuu ahaa ilaha dhaqaale ee ah kalluumeysiga iyo xagga beeraha iyo waxa la xiriira oo dhan taasoo u baahan shuruuc arrimaha sidii lagu kobcin lahaa ee dawladdu soo saarto isla markaana shuruucdaas mid hirgala oo dawladdu hirgeliso ay noqoto ta kale ee ugu muhiimsan waxa weeye dhalinyarada in la helo dad xirfadeedii leh oo waxaan ka shaqayn karta taasuna waxa weeye horumarka dadka wadanka Soomaaliya waa in la helo xirfad dadka Soomaalida dhalinyarada ah inay hawshaasu ay wadi karaan oo hawlo badan oo ka hor imanaya caqabada ka hor imanaya Soomaaliya dhalinyaradaas oo xirfadaha leh unbaa ka hor bixin kara caqabadaha ka hor iman doonraba Soomaaliya lacagteedii oo dib loo soo celiyo sida ay u lahaan lahayd dhaqaalo iyo qiimaheeda dib loogu soo celiyo taasoo lala dagaalamayo musuqmaasuq taasoo dadko dhan laisu wada sameeya si ay u wada tartamaan si daacada ay u wada tartamaan si fiican dadka bulaha ilaha bulshada ee dhaqaalaha si fiican loogu wada wado dhaqaalaha ilaa 2012 ilaa 2016 waxyaala badan oo mashruuc sharciye badan oo lasoo saaray baa la xalaga qabatay ilaa laysensiyada lasoo saaray bangiyada xagga ilaha dhaqaalaha 2015 sanadka dhammaadkiisa waa in hawshii lasoo qabtay lagu la qoro oo hawshaas saas lagu hirgeliyo hirgelinteeda lacag ama inaad awood u hesho inaad hesho taasba ugu muhiimsan waxyaalaha dhaqaalaha kordhiya kobciya taasuna waxay tahay arrin caqabad oo tahay hortaala ilaha dhaqaalaha ee dawliga bangiyada intooda badan ma laha sida ilaha dhaqaalaha bangiyadii oon lacag badan haynin
on hawsha lacagta inta la eeg aan bixin karin iyo dhibaatooyin la midna haysta ilaha dhaqaale ee dawliga ahayn dawladdu waxay rabtaa inay caqabadahaas hor yaala ilaha dhaqaale ee dawliga ahayn inay wax ka qabato taasoo waxyaalo dhinacyo badan ay ka eegso mashruucyo badan oo dhibaato sida Central Bank of Somalia bangiga dhexe Soomaaliya lacagtii waddankii lagu soo celiyo oo si fiican iyo nabadgelyada Soomaalida iyo howlaha bulshada ee dhibaatada ka taagan ay si fiican u ah ilaha sharciyada dhaqaalaha inaan awood u sameyno sida dadka raba inay dhaqaale gashadaan waddanka Soomaaliya mashruucyo badan oo u ogolaan doona sharciga in ay dadku dhaqaale fiican dhaqaale gashi maalgashi ay waddanku sameysana iyo mashruucyada xaq wadagelinta markay noqoto iyadana taasna la qoro shuruucyadaas waxaan rabaa markii uu dambeysa inaan ka hadlo ilaha dhaqaale aan rabno inaan ka adagno dhaqaalaha kobcintiisa aad baan wax badan aan u lahayn hal dibic sagaal dhaqaalaha Soomaaliya marka loo eego dadka kale wadamada noo dhow ee dariska ah aad buu u hooseeyaa dhaqaalaha waddanka sida canshuuraadka sharciyada canshuuraadka waa in la bedelo oo si fiican loo soo loo abuuro u baahan yahay taasuna waxay seemin dadaa kobcinta ilaha dhaqaale waxaa la gaaraya maanta in ilaha dhaqaalaha iyo dowladda iyo la galo heshiis sharciyada iyo wax in la habeeyo si maaragtay si dastuurka waddanka loo qaatiyo waxaan jeclaan inaan ka hadlo meelaha muhiimadda ah aan waddada aan qaadan doono Soomaaliya waxay leedahay dhaqaalo gelin sidkii la galay waxaa lagu qaatay 2017-kii
in dhaqaalaha kor loo qaado. Waxaan jeclahay inaan idin sheego qaabka aan wax u samayn doono, inaan labo waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ilaha dhaqaale ee Nepalki. Waad mahadsan tihiin, aan ku celinaya baa. Thank you very much. We are seriously running out of time, and we have very important speeches also to come, this time from four CEOs who will give us a sense of the opportunities and challenges. Without any further ado, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad magacaygu waa Jibriil Maxamed Axmed. Waxaan rabaa inaan kala hadlo dhaqaala, waxaan ka yimid ururka dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqaalaha caqabada hortaagan, waxyaalaha aan ka heli karno, iyo waxyaalaha guud ee dhibaato ku haya ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Midda ugu horeysa waa qaab dhismeed la-aanta dhaqaale, insurance la-aan oo kambaniyada wadamada insurance-ga aynu jirin. Taas way arrimaha ugu waaweyn ee ay dowladdu xaaladaha ay la kulmaysa hadda. Takale, waxaa jirta waxyaalo badan oo laga faa'iidi karo oo iyadoo waxaasoo caqabada jira, balse waxaa jira hawlo badan in laga faa'iidi karo. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale gelin sida maaragtay xagga guryaha, xagga bisnesyada yaryar, waxaas oo dhaqaale gelin ilaa hadda lama hayo. Dhibaatooyinka aan la kulmayna weeye bangiyada Soomaaliya shuruucda aan ka jirin, shuruuc ama hirgelinta shuruucda dowliga aan ka jirin, shuruuc shuuriya kuma jira. Tan waxaa keentay xaalada dowlad la-aantii 25 sano la soo dhaafay yaa halkaa gaalisay bangiyada Soomaalida oo maaragtay lahayn sharciyintii sida adduunka. Suuqa Soomaaliga ee dhaqaalaha si fiican uma kobcin, dhibaato oo maadaama ay jirin dhisma sax ah oo dhaqaalahaas wada, iyo dad badan oo hawshaas ka shaqeynaya inay jirin dhibaato 25 sano lasoo dirsay darteed hawlahaasoo dhan maadaama ay jirin. Marka way adag tahay inaad soo haysato dad hawshaas iibsiga ama dad hawshaas raba inay gataan, maadaama ay riski noocaas ay jiro. Waxaa keenay iyo xaaladda dowladda ay ku sugnayd oo midda ugu horreysay tahay nabadgelyo la-aanta ayaa dad badan keenaysa inaad maaragtay soo jiidasho la-aanta in dadka dhaqaale geliyaan. Dhaqaalaha Soomaaliya maadaama aynan ka mid ahayn dhaqaalayaasha adduunka ee ku jira, lama xidhiidi karto ama si sharciyan duniyaha shaqo dhaqaalaha kale lama xidhiidi karto. Marka ma jirto si ay macala lacagta ay u bixin karaan Soomaaliya ee duniyaha lala xidhiidi karaan, antaas waxay u baahan tahay in la helo wixii lagu samayn lahaa in dhaqaalahaas isdabamarisaas u jirto. Hadda dhibaatooyinka ugu weyn bankiga Soomaaliya ma laha qaab uu lacagta ku bixiyo. Taas bankiga Soomaaliga dhexe ayaa ka shaqeynaya qaabkii lacagta lagu kala wareejin lahaa. Shuruucda dunida adduunka u yaalla inaan isku dayno
إن أي سيدة أوصم أي سنة أو شرع أي نوع عاس أي سيس أوصم إنه كذب سيء أن لغة أقبله مشروعية تدونك أنا أقول ده قال له ده قال ياش أدونه كتير رضا ها بقينا هاد الصومالي كتير وحي حري للي يهم بقينا لايسنس له ساسا يدقالو خصوص صعدا aan inaan eegno ama aan daraasad ku sameeyno waxyaalaha aan haysano si aan uu soo haysano qof sida dad uu hawshas u diyaar garowsan bangiyada anadanadan ay u diyaar garowaan bangiyada adduunina iyo shuruucda adduunaha ka jirta si aan uga helno aan ugan mid noqono dunidaha adduunka ee ku jirta mashruucaas dhaqaalaha ها إلى هذا قال أيها القسم الشقي معناها بيزنس كا يدن لعجها لك لو ريت شيله مركا ساسا هذا كده كيس إلا هذا حاول بدن بلاقي سو قرطوتي دولة دون واحد على بدن بيسكو ده إن سمينه لكن إلا هذا إن الله شقين وذا شقين بدن إن سمينه and إن هاوشاس إلى هذا قال دولة دي دولة كا إن بنجي ودنك الصومالية إن العبورة حوله هذا إن الشقية شرعية دق عليه سفي عن له هرجليو هرجلين تاس أو كوس أبسن كده من أدوينها خلولتها أو حوشاس إن جرتوا أو صومالي أي كشقين يسو أي جرتوا سأي صومالي أي نقاطة ودن أدوينها دق عليه إذا كمنا أما هذا أدوين جاي كتير دق عليها إن كمن نقاطة ولكن هناك من الممكنه ان يكون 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 هناك من الممكنه هذا حكس هو رجلينا عبد الرشيد عبد الولي سي او ده الشيل بنك هاد وما هتنتهين ده كمش سكوي من السياسيين تا حولها لعيال بدن كرتشوغا وحيال بدن وان ربع ان عن مدحوينا هو نصور دوينينا حوشيسا هاد بنوصو دوينينا Soomaaliya waxay u gudbi doontaa dhinaca khata Soomaaliya horumar waxay sameyn kartaa oo kaliya marka ilaha dhaqaale dawliga ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn ay wada shaqeynayaan ha shalla taxisana ila soo dhaafay meel muhiim ah ayaan ab kaalin muhiim ah ayaan ka ciyaareynay hadana barafta sektorka waa la si shaqeynayna waxaan jecelahay maalinta internet adduunuhu dhan waxaan rabnaa inaan la shaqeeyaan ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn aan dadka ay dawladda ka shaqeynaya bangiyada adduunaha waxay kala shaqeyn karaan ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn inaan ka shaqeyn taas waxaan ku abuuri karnaa dhaqaalo waxaan abuuri karnaa shaqo waxaan abuuri karnaa kobcin waxaan la dagaalami karnaa dhibaatooyinka jirta oo dhan Soomaaliya waana mahadsantihiin هذا ما سنتهي وقتي يا جماعة العافين وحات سالنا اللقطة الجيرية حتى وحن شعر هاينا نكسور شيء ملكة وين انرجي سيكتور بنادر كورنت هذا في حنت هذا مدح هذا بان هذا كسور دوين هنا انه كهالله دولت إن لهلاي ما أنت ربطه إن أمد دي وحيالها أوه سي أساسي نلاش هذا إن السماء يسو
وح لصود وينيو تسأل يد بنو صود ويننا حق إدرجي وحان مارتي سمين لي قرشة أنت أسوأ كل بيزنس يدات على مارتي نلقي نوع كورنتا جارسي كورنتا جارسي نوع الله ولا هاي سن دولة تاسو وحي نو ان عبورتي ان يرد ان نلك اشد نو ان تاسو وحي عبورتو قلع امد ان نلكي هشو يضو او اسلام مرك حاسنا عد تاسو اي كينيسو ان عرين مهم او اه نبدا ودنك ان اي بار ان اي كميتا حي نلوشو ان دادك هابين كمك مجدتا حي الله افين كارو Soomaaliya dhaqaale xaaladda dhaqaale inay hor u marto waxa ku xiran tahay ee dawladdi iyo private sector business-ki kullu wada shaqeeyaan ee wadanka Soomaaliya waa wadanka ugu wadamada adduunka ugu qaalisan marka aad gadanayso tabarta tabartaas oo ah tabarta korontada haday noqon lahayd tabarta kala duwan haday la qabo wadamada ugu qaalisan baa taa waxa dhibaato ah wadanka dhinaca kale marka aad ka eegtana Soomaaliya waa wadamada ugu khatarsan kara haday si fiican loo maalgashado dhinaca haday noqon lahayd tabarta dabaysha tabaraha kala duwan marka arinta Soomaaliya arintaas wax laga qabtay u baahan yahay Soomaaliya waa meelaha adduunka ugu fursad fiican in energiyada maaratay dabiiciga ah sida qoraxda dabaylaha laga dhalin karo loo isticmaalo taana laga faa'iideysto dadka inay dhaqaalahaasu ay noqoto mid la awoodi karo mid ay qof kasta heli karo iyo mid dhaqaalahoodu iyo gadashadeedu ugu yar yahay taas inaan ka gaarno baa muhiimkanaga koowaanahay waxaan rabnaa inaan leeli karnaa saaxiibtin inaan la shaqeyno ama dunida adduunka ahaado ama dawladda Soomaaliya dhexdeeda ahaado inaan la shaqeyno si aan u helno arin kobcin ah oo dhalinyarada dadka Soomaaliga hawshaasu ay wadaan waxaan diyaar u nahay oo gacmo furan ku soo dhaweynaynaa in si wadajir ah aan ula shaqeyno international community-ga dawladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo dadka kale sidii aan ku horumarin lahayn xaaladda dhaqaale ee waddanka ku sugan yahay dhibaatada labaatada dhibaatada jirta waxa weey dhalinyaro badan baan leenahay oo aad iyo aad aan lahayn xirfad ay ku shaqeeyaan taasoo dhibaato badan u keenaysa dowladda iyo dadka ma lahana engineering ma lahana kuwa oo korontada ku takhasusay ma lahayn energy capacity ma lahayn dhibaatadaas jirta oo aqoon ahaan ka jirta waxaan aad u rajaynayaa kulligiin intay dhageysanaysa inaad diyaar u tihiin inaad maaratay dhaqaale gelisaan dhalinyaradanada si aaday wax u baran lahaayeen waxaan aad u buurgelinayaa in qurbajoogta Soomaalida ee hawlahan khibradoodu tahay inay waddanka u soo noqdaan oo cilmiga ay leeyihiin iyo xirfadaasu ay u gudbiyaan dhalinyarada Soomaalida ee maanta joogta si ay arrintaasu horumar dhalinta waddanka Soomaaliya joogta ay u keento wax qoraal oo cad ama bahalkii ah kama hayno si ay dawladdu tusaalad loo siiso si ay maaratay xiriirka dawladda iyo private sector ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay una xiisa gelinaysa in ay dawladda xidid muhiim ah oo maaratay horumar keenaya inay la yeelato taasoo dawladda keenaysa mid sharciga wadanka u dejisan uu kor maro qof kastana uu sharcigaas maro taas waa wax aan aad ugu faraxsannahay kala shaqaynta dawladda aad waxaan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa inaan wada hadalkan dawladda la galay markii koobaad ay tahay si aan u ogaano maaratay taksiga iyo canshuurtii wixii laga qaadan lahaa waxaan rabaa in aan ku soo gabagabeeyo inaan wada dhalino arintaas oo muhiim ah inaan is-aaminitaanka wada dhalino aad iyo aad baad u mahadsantihiin hadda waxaan ka hadlaynaa لا
aan qaybta toobad hadda qaybta kale hadda meesha joogta waxa weeye in waa ICT ama information communication technology computerka cilmiga computerka iyo hawlaha la xiriira iyo dhaqaalaha xagga ka soo gala marka hadda gabadha Nasra oo ka ah madaxa aan qaybta ku shaqo leh baan ururkaas ku shaqlay business kaas gracias baan hadda ku soo dhaweynaynaa ku soo dhawo igaraal ahaada waxa ay dhintay dabki ay dhintay markii aniga lisiye inaan hadalka bilaabo marka igaraal ahaada barki aan quwatay waxaan ka akhrin lahaa ay dhintay marka taas igaraal ahaada meeshan bedelanay way bedelatay hadana ku soo dhawow بودان ما كيف بودان اسكدم private sector needs energy so say something while the computer is starting introduce yourself just bear with us we should be there shortly if she will let us know okay oh excellent go ahead all protocols observed my name is Engineer Nasra Amin Sharif Aghil, or in English, Nasra Aghil. I came back to Somalia. Magacaygu waa Engineer Nasra, Somalia waxaan ku soo noqday. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya in aan halkan joogo. Somali dumar ah oo ku dhex jirta dhismaha Somalia. afar sano koor baan soo noqday inaan wadanka Soomaaliya dhibaatada Somtech company lahaan ka furtay Soomaaliya sanadihii sanad la soo dhaafay aad baan u shaqeynay marka saddexdii sano ee hadda la soo dhaafay waxaan ka baxay business yar oo maalatay guri yar dhisa ilaa iyo guryo waaweyn oon dhisayno maalinkii waxaan haystaa 200 qof oo noo shaqeyna oo ka shaqeynaya projectyada aan ka wadno waddanka soo mashruucyada aan waddanka soo mana wax adduunkan jilacsan ma jiro marka dhibaatooyin badan baan la soo daraysnaa anoo welibana as a qof dumar ahaana dhibaatooyinka aan ka tirsan la soo darasno waxyaalaha ka mid ah arrimaha ugu adag ee laag ahaan aan la kulmay ee ku jirta maaragtay xaggan ganacsiga noocana tusaalaha koobaad aan tusaayo anoo darawalkayga la socda darawalkayga baan ku yiri meeshaas may geyn kartaa mar labaad baan ku xigin mar saddexaad baan ku caaliyay ninkii baan weydiiyey ninkii ay la socday business kula jirna baa u sheegay markaasuu darawalkii wuxuu yiri markuu weydiiyey si toosu gaariga u kaxeeyey markaas waad aragtaa aniga hadalka ay qiimo kasoo qaadeen waraas markuu ninka kale uu hadalkaasu yiri qiimo badan buu kasoo qaaday arrimaha ugu adag ee aan kala kulmay dumar ahaan isaamilaantii meelihii agreementu laga gaaray oo mar walba dhahay anoo dumar ahaan caqabado badan baa igala soo kormaa anoo dumar ah oo ku jira businesska dhismaha dharka
دركان أنا وقبا يعني كم كم قيب قلي كارو هذا سنة أصل لبستو دتك ولا مشجوا وحيلي على تيبة تمد أجا هذا لو حكى سمية كبار كسوس سومالي إن أدوح برشلا سيو تكو حالا لا يوجد بكرة كمتع وحبرشلا سو اسمه هين كبار إيه ويل با ما يدوم دوم حالا دوم كم كهلا سا دوماركو وحكاستا او كما قايين دادن مالها تاسو حي لمنديين عصبادو قلع عصبادو مالك انتظر كما قانتا مالك كوشو تمدر انت لك مالك كما قانتا وادر انت ها وعلا شقي ميلا بضان وحاق دولادا ميلا بضان او construction كمارة بيس لسمها او كلا شقي aan Soomaalida dawladda Soomaaliya qorsheynta shanta sano ee dawladdu keentay ba hadda qorsheyntaas ay keentay ba waxa lagu farxa maadaama aan 22 sano wax qorsheynay lahayn dawladdu cusub qorsheynta keentay waxa soo dhawaan qorshe adacde oo waxa lagu horumaro waxaan dawladda kala shaqeeyay qorsheynta dhismaha ee ku jirta maalintii balanka hadda la soo saaray And in la dhiso guryo energy-ga waddankeena ama tabarta lacagta ah oo waddanka adduunka ugu qaalisan haddii eegto halkii kilowatt ee energy ah waa $1 adduunka meel ay waxaas ka tahay ma jirto marka taas waxa u baahan tahay in dhaqaalaha hoos loo soo dhigo oo aan isticmaalno tabarta hawada Soomaaliya waxay baaratay leedahay in la ka jirta farabadan oo Soomaali sababtoo ah Soomaaliya waxa aad iyo aad u ku haya dunida calaamadaha dunida isbedelaysa aan dhibaatooda soo dhan in wax laga qabato sababtoo ah in meel biyo la sameeyo in hawlo badan oo Soomaali ayna lahayn oo dhisma ah aan laga soo tar aan ku haysan Soomaaliya waxa weey wadan dahab ah hadda weey waqtiga aan gashan lahayn dhaqaalehena aan dhaqaale gelin lahayn hawshaas aan wadi lahayn fursadaha Soomaaliya waa wax la qiyaasi kara ma aha meelaha Soomaaliya waa hadda meesha ugu fiican ee fikrad ahaanteeda in maalintii dhaqaale la geliyo Soomaaliya waxay ku taalaa meelaha ugu fiican oo strategic ah waxaan leenahay badda ugu dheer ee Afrika Soomaaliya small hadaan gadan hadii la gado doonan yar oo fiican oo wadan ka qaadan lahaa
كلون كوفي على دونك وحلوقي يا سات ملايكة وطن الصومالية إنه اللي هي وطن كان ورد أن سين جارتين كرا مركا عن سكوت إن إحنا الصومالية كوضع شقي إنه هرمر كذا إيوه بات هذه بعد إنجنير وما سنتهاي وان مهم سنهاي aan ma waxaan u ku noqonayaa qof kasta oo labaad in uu ku siiyo aan soo dhaweyn fiican oo gacmo furan lagu soo dhaweeyo dowladdu waxay u aragtaa private sector ka inuu yahay motorkii wadaaga dhaqaalaha marka waxa raba ina si maaratay ka u dhex galiyaan la shaqeeyaan way jiraan caqabadooyin badan oo ku wada hadalnay lacagta oo qaali ah inaad tabarta gadato iyo xaalad badan oo kale ka hadalnay nabadii hawshii oon dhisnayn waddankii oon dhisma fiican lahayn marka waxyaala badan oo caqabado badan oon ku wada hadalnay way jiraan marka taasuna oo waxaan ka wada hadalnay laakiin waxaan ugu muhiimsan ka wada hadalnay waxa weyn in aan ku talagalno oon arrintaas samayno oo qof kasta inuu rabo inuu Soomaaliya horumar aan gaarsiiyo oo meesha hadda taaganta ka hor u dhufta oo ka hore u qaada waxaan u galaynaa qaybta saddexaad shirkeena waxaan ku bilaabaynaa qof ma qabayto What are the demands? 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 aan kale inay muhiim ahay inay muhiimkeedu aad u muhiim u sii muhiimsan yahay aan in dhaqaalaha hore ee Soomaaliya loo hormariyo aan ha macnaheedu Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin inay maaratay abuuraan shaqo maaratay business oo aan had doorashadii dowladda Soomaaliya ka dhacday ee u gudbisay Soomaaliya xaalad kale oo markii hore ku jirin oo ka fiican maanta ku jiraan Soomaaliya xaalado badan oo adag bay la kulmeen xaaladu waa hadda abaaraha roob la'aanta oo boqolkiiba konton dadku maaratay la kulmeen abaaraha la dagaalanka abaaraha waxa abaaraha la kulankiisu waa wax aad iyo aad u muhiim ah Denmark and the rest of the international community of course is all wada ka Denmark waxaan isku dayaynaa inaan qaybtanada sameyno ee macnahaasi bini'aadamnimo caawin iyo si kale waxaan u caawin karnaa waan fiirinaynaa building receipt and ilaha dhaqaale ee dowliga aan ahayn in ay abuuraan dabiici ay iskaga celiso ama iskaga caabiso inay dhibaatooyinkaasoo kale ay dhacaan sida maanta abaarahoo kale waa wax aad iyo aad aan u muhiim u ah oo muhiimkaasoo aan aad xoojinayo in arrintaas muhiim tahay
waxaan marka ugu horeysa waa inaan wada hadalka bilowday aan kaga hadlayno sharciyeynta iyo qaabkii loo maamuli lahaa inuu maaragtay sidaan hore ugu socon lahaan kaga hadalo si maaragtay international communitygana tani ma aha mid inoo dhib yaraanaysa laakiin waa mid aan marxaladaha aan la kulmayno inaan maaragtay si dhaba u wada hadalla ay tahay. Marka ugu horeyso in loo baahan yahay dowladdu inay dhaqaale hesho oo dhaqaalaha kasoo ururiso ilaha dhaqaalaha dowliga ay kuwa aan dowliga ahaynba canshuurkuna qaado kadibna ay u waxayso ay dowladdu u samayso sida ay businesska yarka iyo ka dhexdhexaadka aba labaduba usoo kobcaan islamarkaana dowladdu arintaas ay dhaqaale ka abuurto ay dadkii shacabka dhinacyadiisa kale wax ugu qabato. Dowliga dowladda Soomaaliya hadda ka hor mayna ku guuleysanin si ay u maamuli lahayd ama maamulkeeda sharciyan ahayd ilaha dhaqaaleen dowliga ahayn. Marka taas dowladdu waxay u baahan tahay dowlad fiican oo dhaqaalahaas maamuli karta, howlaha wadamada karkata. Tanna waxay inaga tusaysaa in dowladda Soomaaliya safar cusub ay bilowday oo maanta mid lagu farxo ah. Maanta tan oo maanta kale ah waxaa ka mid ah in ilaha dhaqaalaha dowliga ahay aan arrintan waxaysan madaxweynihii waddankana oo madaxweynaha Soomaaliyana maanta uu ka dhawaaqjiyey arrimo aad iyo aad u muhiimsan ah oo arrintan hawsheedu ka mid ah. Macnaha wada hadalkan gudaha ah ee Soomaalida ah fursadda waxaan haystay inaan maaragtay aan Soomaaliya booqdo, aan dad badan oo Soomaaliya Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi aan kula hadlo. Ma aadna waxay igu kordhisay ay macnaha safahankayga xaaladda maaragtay fog in aan la helo dhaqaale aan ahayn dibadii inay caawiyaan waddanka Soomaaliya ee la helo dhaqaale waddanka u dhashay oo waddanka caawiya. Taas sidii ahayd baan in badan waxaan kala munaaqashooday dad badan oo meelo badan Muqdisho hadday noqon lahayd, Hargeysa hadday noqon lahayd, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah baan arrintaas soo bandhigay oo kala hadlay kalana munaaqashooday. Macnaha waa aada baan usoo dhoweynayaa maaragtay wadahadalkan dowlada iyo dadka maaragtay businessleyda ah iyo international communityga laga wada hadlayo sidii lagu horumarin lahaa. Haddaan nahay Denmark, waxaan diyaar u nahay inaan idinla sheekarno maaragtay anigu waxaan aada khibrad u leenahay haddaan Denmark nahay. Denmark haddana waxaan diyaar u lahay, khibrad baan u leenahay qoraxda ka dhalinta electricity-ga. Maanta maqa waxaan idin sheegaynaa 1.7 million inaan contribution ugu sameynayno Soomaaliya. Waxaa muhiim ah inaan annaka oo Denmark iyo wadamada kale ee hawlka ku leh inay Soomaaliya ay ogaadaan Soomaaliya dhaqaalaheeda, ilaheeda dhaqaale iyo soo kobcinteeda inay Soomaalidu leedahay, arintaas inaan muujiyaan muhiim ah. Annaka waxaan rabnaa inaan fahanno oon si fiican u fahanno waxa meesha aan ka ciyaari karno iyo saan ciyaari karno iyo ilaha dhaqaalaha ee dowligahayn inaynu noqono kuwa meesha haysta ee laqono meesheenu inay clear noqoto. Waxaan rabaa waxaan u sheegayna maaragtay dadka inaan caawino laakiin aanan faragelinin maaragtay wixii baalkii oo hadda waxaaba samaynaya maaragtay dadkii businessleyda ahaa ee Soomaalida. Aad badan mahadsantahay.
أريد هذا حكمة هذه أذ بعضهم ما هتصنت هاي وأحكي في عن متجر أو لغبرة إن المشي تقتو صفي عن نصو إن بارس وصو سمي صفي عن نصو برتو عن نصو بنك أذ بعضهم ما هتصنت هاي and Senegal took us with those for Lorca. I'm African Development Bank, I'm going to talk about it. I'm going to talk about it. Dadka business leader ah ba oo madalaya marka maqla gabadhii injineerka ahayd ee baalka had hadlaysay aad la hadlaya marka aad maqashay marka aad maqlay kadib gabadh injineerka ee hawsha ee erayaday tiri waa aad bi wad garan kartaa si muhiim ugu tahay ila dhaqaalaha dawliga ahayn marka taas arintaas waa arin aad iyo aad muhiim ah لا هو السنوات اللي صورها في الصومالية وحيكون نقد غاقي شو ما أقول له ليد العجها ايدت قرب شوطة ودرية الصومالية. Chairman. ما أنت وحن هلكن أشوفنا إن عن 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 صوبن دقنو عن إلى حد قال الدولية إلى حد قال الدولية هاي وهذا هذا الككده حياة. ayo meesha wada hadalka iska bilowday maanta marka waa arin aad iyo aad muhiim ah inaan arintan la soo bandhigay oo maanta hawshan ay dhacayso is long overdue aad baan u mahadcelinaynaa kuwa maaragtay suurtageliyay macnaha wada shaqayntan iyo wada hadalkan inaan maanta isugu nimaadno خروقات سومالي دقالها سومالية وحلمتها هاي خروقات كا نلاش سومالي ده إيو نبت كلية ده جودهان sida ugu dhaqso badan ee lagu soo geyn jiray kobcinta dhaqaalaha waxa weey dardargelinta dhaqaalaha iyo in la dayactiro dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha ee jira ee wadanka jira si toos loo dayactiro si ay wadanka horumarkeeda ay uga waxaysanto taa darteed ba African Development Bank in ay raacdo qorsheynta ay dowladdu soo jirtay shan sano qorsheynta ayada arintaas oo ay caawiso oo meeshaas caawinteedii ay la garab istaagto aad waxaa muhiim u ah maaragtay dhismaha wadanka waxayna IMF-tu African Development Bank uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo infrastructure Soomaaliya ICT-ga dhinaca bangiyada dhinaca biyaha dhinaca tabarta waa meelaha ugu horeysa ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya in laga kobciyo u baahan tahay taasuna dhinacyada badan ee ku taqaloqola ee lacagta siiya Soomaaliya in arrimahaas horumarkeeda ay sameeyaan oo ku wadana taas oo raacaysa qorsheyntii la dejiyay iyo ay dawladdu dejisay oo islamarkaana ay arintan horumarkeeda laga wada shaqeeyo iyadoo loo wada dhanyaha tumbadaas iyadoo la wada maraya tumbada lagu wardada qorsheynta ayaa waxay muhiim ah in ay noqoto Soomaalida dhismaha dhinaceeda arintaas laga dhiso waxaan hayaa koobi oo dabaalka ah ilaa markii la akoonka trust fund la sameeyey
بروجكتيدي او مالتا كو قران بلانكا نعم بيجلنت يا هولاس او دقالة انجلترا الا 20 مليون او دولار اي كسو جلي كرتو تنكلا ان لنا اعتبرتا ان aan muxuu ahaadeen qoto aan dhinaca aan yahay gaadiidka aan meelo badan oo ah dhismaha wadanka iyo tan kale oo project oo kale aan wadno oo ah sidii loo heli lahaa xirfad gooni ah oo dhalinyaradu ay xirfadoodu wataan taas waxaan waxaas muhiim ah inaan la shaqeyn aan leenahay aan ilaha dhaqaale aan dawliga ahayn taas wada shaqeyntaas baan ku gaari doonaa arrimahan muhiimka ee ka hadalnay iyo mashruucyadan muhiimka ee ka hadalnay madaxweynaha iyo shaqaalaha African Development Bank waxay kala shaqeynayaan dowladda dhaqaalaha ay u baahan tahay dhismaha wadanka African Development Bank wuxuu markaa diyaar u yahay inuu ka mid u maalata diyaar uga dhigo $50 million. Which is already working. Waxaana hadda arrimahaasu ay keeneen in ay abuuraan arrin lagaga hortagi karo arrimaha abaaraha iyo dabiiciga waxaas inay iska caabin karto caabintaasu waxay u waxaan doontaa in ay arrim ilaha dhaqaale ee Soomaaligu ay ku kobcaan sida aan wadamadaha UK Islamic Development Bank iyo Italy inay wadamadaasoo dhan ay rabaan in ay maaragtay arrintaas sida loo kobcin lahaa iyo projectyadaas sida loo fulin lahaa ay wadaan meelaha wadamada kale ee raba inay arrintaas wax ka qabtaan waan soo dhaweynaynaa Chairman. Chairman, waxaad igu raaci marka si walba maaragtay loo fulin garay meesha weli still dhaqaaluhu inuu noqo falayn waad igu raacaysaa sababta talaadeed African Development wuxuu diyaar u yahay inuu hibiga nasiifka soo isticmaalayo uu ka caawiyo dayntii Soomaaliya waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo inaan muhiim saaro Africa Development Bank in aad u muhiimsan tahay in ilaha dhaqaalaha ee dowliga iyo ilaha dhaqaale ee dowliga ahayn wada shaqayntooda iyo wada hadalkooda inay muhiim tahay baan ku soo gabagabeynayaa aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Thank you very much, Gabriel, and to the African Development Bank for being an institution that is really, really making a difference in Africa. And I will now turn to my former employer, remarks by Cheryl Anderson, who is the Acting Assistant Administrator for Africa for USAID. You have the floor. Thank you. It's my honor to be here today representing the United States government. I will keep my remarks very brief. sida quruxda badan uga hadlay Somali National Development uu madaxweynuhu uga hadlay fursad waxaa goolku yahay inaan maaragtay kor loo qaado si dhaqsala economiga iyadoo dhibaatooyinka badan ee xaaladaha aragtay lala kulmay aad baan ugu mahadcelinaynaa dowladdu adag inay dhisto wadanka Mareykanka wuxuu aad u soo dhiirigelinayaa ilaha dhaqaalaha dowliga ahayn doorka ay ka ciyaarayaan Soomaalida iyo howlaha laakiin dowladuna ay inay sharciyadii maamuli lahaa ay sameyso waxaan ognahay inoo dhan Soomaaliya Soomaaliya business Soomaaliya
business meel kasta adduunka ka taa dad Mareykanka Soomaalida Mareykanka joogta ma cala uu gaaray aan inay dhaqaalaha Soomaaliya soo kacayaan Soomaali badan oo dad business ah maadaama yihiin in ay abuuraan iska caabin in dhaqaalaha Soomaaliga hoos u dhaco keeni kara ay tahay macnaha waxa uu madaxweynuhu maaragtay noo sheegay iyo maaragtay madaxweynuhu waxa uu sheegay waan aragnaa dowladda United States-ka waxay alliance la tahay inay national development plan si wada jir ahayn maaragtay loo halgeliyo wada hadal maalinta dawladda iyo shacabka sidii hore loogu socon lahaa heshiiska maalinta dawladda iyo maalinta businesska korba u qaaday sida maalinta waxaan ku encourage gareynaynaa sidii loo gelin hargelin lahaa waxaan rabnaa iyaga labada dhinac ilaha dhaqaalaha ilaha dawladdu labaduba inay isku qabtaan inay sharciga sidii tahay ay ku heshiiyeen loo wada raaco si uu ilaha dhaqaalaha wadanka u soo qabco aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddana waxaan u gudbiday ambasada sadad anaan government wadanka turkey ka socda aad baad u mahadsantahay waad mahadsantahay inaad maamusteen shirkan iyo kuwa adweynaha ah wadanka Turkey waa kuwa garab taagan wadanka Soomaaliya waxaana rabnaa inaan noqono dhinac badan aan ka caawino wadanka Soomaaliya si in badan socod leh iyadoon ahayn wax hal mar keliya ah laakiin waqti badan lagu xisaabtami kara dhinacyada badan wax ka caawinaynana hal mid keliya aanaad ku inaad saarta maaha aan dhinac kasta dhinaca kalena wuu is xiriir bay leeyihiin xiriirkaasuna waa mid u baahan in ay wada shaqeyn haddii noqon lahayd dhinaca waxbarasho aqoonta haddii noqon lahayd dhinaca muxuu ahaa dhaqaalaha haddii noqon lahayd dhinaca bini-aadamnimada dhinacyo badan haddii noqon lahayd dhinaca ka hortaga argagixisada dhinacyo badan bay u baahan tahay soomaaliya in wax laga qabto islamarkaana dhinacyadaasoo dhan waa wada xidhiid waa wax leh aad bay muhiim u tahay in maaragtay beeraha iyo xoolo dhaqashada iyo kalluumaysigaba Soomaaliya aad bay ugu badan yihiin economy-ga meesha lagu socdayna waa muhiim bay u tahay Turkiga saddexda sektorba waa idinka caawinaynaa Turkigu wuxuu wada hadda project weyn shabeelle wabiga shabeelle iyo sidii loo waaran lahaa beelaha project yar markuu dhamaado wuxuu caawinay beelaha in la eg wuxuu soo saari dhaqaale wuxuu also caawinayaa abaarahan iyo biyo la'aantan waxaan oo soo caawinaynaa
business community ga ee turkiga inay soomaaliya maadaan oy galiyaan laad waxaan aragnaa turkish waxaan aragnaa inay galinayaan laba shirkadood oo turkiya waxay maalgeliyeen muqdisho international airport ga maalgeliyeen projectiya noocaan waxaan u malaynaynaa inay in ay maaragtay suurto gelinayaan ay exportiga iyo importiga turki waxay sameynay waxa laala waxay awoodo in maaragtay waxaan rabaa inaan ku adkeeyo waxaan aaminsannahay dadka waddanka soomaali iyo dadka soo kobcintooda iyo ishaysan in aan aaminsannahay dadka soomaaliya aan waddanka iyo dadka waddanka soomaaliya dibudhiskiisii iyo hawshiisii aad baan anagu aaminsanahay anaka turki ah aad baan u mahadsantihiin. aad baad u mahadsan tahay waddanka turki. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya maanta aan waxaan ugu muhiimsan inay sugeynayna dowladda dhinaceeda iyo ilaha dowliga ahayn xiriirkan ka dhexeeya ee maanta meeshan lagu kala saxiixanayo baan hadda rabnaa meeshan maanta waxoo dhan aan sugeynay inaan hadda meeshan ka hirgelino. Marka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka waxaan kadib marka aad saangaraysaan waad iskala bedelan doontaan kadibna waad kala dubedelan doontaan. Ra-iisul wasaare kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasiirka baa la hadli doonaa sayn doonaa laba dhowr eray aad mahadsantihiin. Hambalyo mudanayaal iyo malweyn anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan aad iyo aad niga mahadceliyo waqtigiina iyo xilligiina keenaysay. Maanta keliya arintan aan saxiixanay baan niga mahadcelinaynaya. Tan waxay isku keentay in hadda ka hor wax in badan laga soo shaqeynaya, halkana mid inay ku istaagta ma aha, meeshan ay ka bilaabatay. Dhinaca dowladda waxaan ballan qaadnay inay arrintan loo bedelo waxqabad dhab ah oo dhulka taabanaya. Waxaan lahaanaynaa lix bilood kadib maaragtay shir kale oo aan kaga hadalno waxii la qabtay hawshu meesha marayso. Markaan sameynay maaragtay ballanqaadkan we are embarking on a huge endeavor and we have the aad baad u mahadsantahay kuwa development nagala hawlgalay.
World Bank IFC on our public private Hurricane Karahan Fedor Abdelshid in an Umad Ali way. ما شوف أنا حالات معناها كو بزنس كاي تطك صومالي دا هادوان لموان استابلش كريني بلانكي دغالاها ماركا انجلو تاريخ دا ماركو روسي مارتي حاوحي حالات دغالا خروسو قادل هالكالي ان لا مالغاليو صوماليا يهور ماركي دا ادل ناشنتين أدل بحسنتها وزير مركا بونتير على عدد إتابتي مركا واحد ثمان سنة واحد ألغن سوى قرسيوي مايكل كيني بويديني his comments or you enter Mr. Chairman واحد هاد قدر مقراني مركا مانت بدوان شوقي وحالة آهاي مالت أهد بان وفرح صلاحة يوحان عالكي يددكن يوش دولد يو مالت يددك بس نسلي دا يددك مالت انترناشنال كوميونيتي شوي من أهد بان وفرح صلاحة وانا اوغا هاي إن مالت بشرر هرائي دعدين أو مالت فكرة دا لشوي دار سدي ها وإنان كسو علي مرة بمالت وحورو ليري لكن سومالي بدوش الكلا هذا هاي برضو أما أرمها بوليتيكال كاي لقاها اللي هي حالة لها تشرة الدولة العصوب مارت إن آد أنا وفر عصنا هاي مارت بلان كاي ومارت هولها قرشين تاي لا هذا هاي آد بعجيبته هاي خلنا هانتي ملاها فرحضة إمارة وجرتة نبتة الصومالية إمارة لقول مس وحالات حن إمارة لما تجرتة جي يا تعلمها ما صمين كان إلنا دعوه حالات السنة خلاص عليه مركا سوى ذي شرعة oo dawladda iyo maamulka private key in laga wada hawlgoosadaba oo maamulka hawlgal sameeyaan waadaan qaraas qabsan waan hirgelin karnaa faa'iido u badan ka soo baxaysa aniga fadhanteedana waa waxa weeye inay Soomaaliya ku noqoto xaalad aad u falxun ay maamulka ay ku jirto seen maalinta u soo qabanaa in uga faa'iideysanaa awoodda iyo maalinta talentiga uu leeyahay wadanka qabla fursad aad u fiican hadda waan haysanaa fursad aad ka faa'iideysanaa wada hadalkan iyo maalinta dawladdu ay galeen iyo heshiiskan wala meesh ugu horeysa talaabada ugu horeysa la qaadi lahaa marka hadaan sidan ku soconno aad bay macquul u tahay aad tan u macallinaya dhammaantiin dadka badan ka soo qayb galay iyada iyo bangiyada arrimaha hirgelinaya aan ku soo gulaalado arrintan فإذا أغبطاً أين كهرينو واه شركة وشركة دنبئة يلانا الوقع من دونه وحرمنا إنا تسنو هشيس كهرنا كان عيهور مركة وسمي إمارته حالاته بدلي ووفي عانتها بسنس كدادك ووفي عاية هاي نوات قليل ووفي عاية نعمل بوفي عاية أدل مهلا سنتا مايكل
and Somali and Taxila and also Gatwick Kususaban and Huyuri Wahan Wahan waxaan rabaa inaan noqoto mid fiican shirkanu ayna noqon wax iska hadal oo waxba ka soo saarmin marka shirkan waxaan rajaynaynaa inuu wax fiican noqdo marka waxaan rajaynaynaa inuu ARS noqdo Linda Cameron baa hadda u gudbaya oo ku soo gabagabeyntooda hadalkii ku soo gabagabeynta wada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa meeshan soo xiro ama erayada ugu dambeysa aan ka dhahayo waxaan aad u mahadcelinayaa tiimkii ka soo shaqeeyay kooxdii ka soo shaqeysay inay arrintan u hirgasho waxaan u mahadcelinayaa UN-ta waxaan u mahadcelinayaa Soomaali dumarka Soomaaliga ee ganacsiga raggaba aad iyo aad baa u mahadsantiin waxa aad bay u mahadsan aad baan ugu farxay inaan dhageysto hadallada ay ku jirto qiirada in mid kasta uu meeshan ka yeeri aad baan ugu mahadsantiin qofka inta badan waa laga hadlay waxyaalaha laga heli karo laakiin waxyaalaha caqabadaha heerka taaban aad bay u fara badan yihiin waxaa loo baahan yahay in la helo ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn inay wado dhaqaalaha waddanka inaan aad aan arrintan taariikhiga ah ee maanta ilaha dhaqaalaha dawliga iyo ilaha dhaqaalaha dawliga ahayn meesha ku waasaan aad baan u wada mahadsantiin Thank you very much. So the final act for today, I mean, one of the final waxaan rabaa inaan ka soo qayb gashaan kulligiin sawirka aan wada galayna hoos wada galayna kulli magaca ma santeen